dagaalku wuxuu isu bedelay habar jeclo iyo huwan buu isu bedelay isaga qow soo gala waa ku xigta oo lana leeyahay ilaa ruto markaan isu sheegno waxba isu qaran mayne inaad waxa weeyaan bahashu waxay taagan tahay habar jeclo iyo nimanka maxay ahaytoy ssc bay taagan tahay nimanka ssc na halkooda inay fadhiyaan baa u muhiima nabadda aanu sheegana horta waxaa tii nabadda ayaa keenaya nabadda annaga keenana annaga raga annaga salaadiintiina annaga cuqaashiina annaga maxay ahaytoy idinkuna talada wixii aana la leydin baana la wadaagaysaan ee laakiin yaana dhegaysanaya yaa naga dhegaysanaya oo imika ninka awarka waxaan halkan fadhiyaa arkasaan dee reer buu suldaan u yahay afar bilood baanu tabliiqiinta wada baxnay anagu anaga isagu afar bilood ayaanu tabliiqiinta wada baxnay diiniyan buu dhisan yahay caqliyan buu dhisan yahay dadnimo uu dhisan yahay hadda may fahantay inaad waxa weyaan dadka wanaagsan idin ma dhegaysto waa muctamar dhankuna wuxuu iska ilaalinayaa marka tabliiqiinta baxdaan dumar malaa tabliiq mayda raacine tabliiqiinta marka baxdaan waxaad iska ilaalinaysaa xabada timire afkaaga gelaysaa ma xaaraan baa mise waa xalaal intaanad gelin baad isweydiinaysaa gurigan aad degan tahay ma xaaraan baa mise waa xalaal dhulkan aad qabsatay ma xaaraan baa mise waa xalaal naftan aad dilaysaa ma xaaraan baa mise waa xalaal intaas isweydiinaysaa rasuulkuna wuxuu dhe calayhi salaatu wasalaam waxaan idin kusoo gebagabaynaya labada muslimka ah ee dagaalama alqaatilu walmaqtuul fi naar buu yihi labaduba naartay ku jiraan labada iminka intii dhulbaanta ka dhimatay waa ehlu naar inta ka dhimatay habar jeclo iyo somalilandna waa wada ehlu naar nin kaliyo mujaahidi ma jiro oo ilaahaygoogi anugu runtaa idin sheegaya been idinma sheegaya waxa weeyaan ilmaadirayaal nabadda wax ka macaani ma jirto aynu nabadda wada qaadanno aynu reerkaas iminka garaadadaasi waxay yidhahdeen garow waanu ku maqannay shir baa la galay arrintii waxa weeyaan odayaashii habar jeclo way wada fadhiyaan burcay wada fadhiyaan waxa weeyaan way la hadleen garaadadii anuu been idiima sheegayo garaadadii waxay yidhahdeen waxaan ku maqanay garowo arrinta garow waanu soo dejinna waanaanu soo noqonaynaa waanaynu wada hadlaynaa arrinkana waxaa lagu soo gabagabaynayaa nabad baa lagu soo gabagabaynayaa nin weliba halku deganaan jiray intaynaan dhuqbarkayn iyo balaayo ka sheekayn nin weliba halku deganaan jirana isagun baale nin weliba halkii u lahaa un buu leeyay meeshii aanu lahayna ma laha arrintana saasaa lagu soo gabagabaynayaa reer welibana wuxuu leeyahay xidhuu leeyahay iyo cid u ah caaqil iyo hormuud ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu leeyahay adiicullaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum buu yihi war waxaa adeecdaan ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo waxaa adeecdaan weliba kuwa ulil amrigiina caqligaydiin ah waxa weyaan garaadaa u taliya reerka laydhaa dhulbahantay reerka laydhaa ma jeerteena isama u taliya reerka la idhaahdo isaaqna salaadin baa u talisa iyo caaqilo hadmay fahantay labaduba way soo imanayaan inamadan yaryar ee xabada lagu shubayo waxaa jirta bahal la yidhaha xayraweyn marka roobku da-ayo ayay bahashaas cirka kasoo daataa dabeetana waxay aragtaa meel dab ka baxayo iftiin bay moodaayo dabkay isu shubtaa halkaasay ku madhataa ay ku baaba-daa inamada yaryar ee labada dhinacba dabka lagu shubayo ee labaatan jirada ah ee mid keliya halka kalbad xunaan ku daree aan mid keliya maalin keliya soo wastamin ee aydu aakhara u diraysaan isagoon adduunkii waxba ka arkin waxa weeyaan waalid ka weydiinaya waxaa lagu yihi cumar bin khataab ayaa wuxuu yihi maalin maalmaha kamid a walidi soo gabagabaynaya raalahaada wuxuu yihi waxaan ka warwaraah oo wuxuu yihi mar waan qoslaa marna waan farxaa buu yihi wuxuu yihi waxaan ku farxaa buu yihi inaan waxaan ku qoslaa maye waan qoslaa buu yihi marna waan warwaraa buu yihi waxaan ku qoslaa buu yihi berigiisa banu jaahiligii ayaa waxaanu samaysan jirnay buu yihi ilaahay yaroo xalwada dabeetana markaas baanu ilaahay yar baanu caabudi jirnay markaas baanu markaanu gaajoonay aanu dagaal galno ayaanu kolba gacasii goosanaa iyo madax buu yihi caqli xumadaydaan ka warwari jiray buu yihi ayaan ku qosli jiray buu yihi iyo waxaanu aaminsanayn wuxuu yihi marna waan warwaraayo inantaydii oo nool ayaan aasayay buu yihi sabnu jaahiligii markaas bay iyadoo iilka aan sii dhigayo ayay halkaa garka ciidiga biinasay oo ay lahayd aaba boorka iska bii hadmay fahantay wuxuu yihi waan naxaa waan ka warwaraa buu yihi ilaahay baa subxaana watacaala markuu kelmadaa yidhi ayuu soo rogay aayad qur-aana markaas buu yihi waa la isweydiin doonaa hablihii nolosha lagu aasayay uma la tusalunna waa la isweydiin doonaa ilmaadirayaal inamadaa yaryar ee ku shubasaan dabka ee aan weli adduunka waxba ka arkin ee aan guursanin ee aan waxba dhalin ee aad adduunkii ka cadhibtirteen isaaqiyo huwanay hartiyow labadiina waa la weydiinaya nin walooba halkaa ku eekow aniga iyo ninka awarka waxidha laba caaqil baanunay arrinta waanu gelaynaa dalkiina waan u socona ilaahay baygug waan sii socdaa waan tegaya arrinta laascaanood waan tegaya oo waxaan tegaya hargeysaan tegaya oo garow waan soo maraya intaa baan isu soo maraya arrintaana waxaa ka dhigaya maxay tahay arrin xidhan buur madow wuxuu kusoo shacbaxay buur madow aabihii muu ahayn boqor suldaanna muu ahayn waxbana muu ahayn markii hore wuxuu kusoo shacbaxay uu sandalada ku helaya boqornimada iyagoo istilaya nimankaama jeerteen ayuu dhex galay baladeega nimankaama jeerteen iyagoo istilaya ayuu dhex galay nabad buu ka dhex dhaliyey markii dambena habar jecle dhexdeedu ka dhaliyey yaabar yuunis
waxweyn maanta aniga awrka bixdan ba arinta u taagan arinta waanu galeyna arinta in muxuu ahaay in harti ama daarood iyo isaaqna waanu soo dhameynana ta Soomaaliland waxaan leenahay naga fariisto oo sheydaanka iska naara SSP iyo waxaan soo qorsan naga daaya anagii ba kala dhantaalane hayna si kala dhantaalna hadii kala awrka bixdan barbaro dagan yahayo isna wuxuu la baxayaa maxay tahay DB World la baxayaa doona marka in naga daaya sheekh xumada aad baa idin salaamay dhimantii intan aan ku jirayna in badan badan dhageysanayay wararkiinuna si fiican oo hufan bay u socdaan umaduna haday wada hadasho oo xaqiiqada jirtay iyo waxa meesha ka jira laga wada hadlo waxa laga yaabaa in meel wanaagsan la isugu yimaado anigu dhibaatada meesha ka dhacday horta cid baa iska leh cidii maamulkeeda iyo xukunkeeda gacanta ku haysay baa horta iska leh maantana waji kale ayaa loo sameeyey hadalka suldaanku yiri ayaan taageerayaa waxna waan ku darayaa horta isaaq mid baan leeyahay daaro ma kale ahda mid baan leeyahay isaaq mid baan leeyahay ho isaaq maanta intooda wax garadka iyo odayaasha inta badan nabad bay ku baaqayaan waa nabad soo daahday baan leeyahay waxa weeye xadaaladushood in lagu heshiiyo waxa ka wanaagsan intaanay dadku dhiman in loo taliyo horta waa arrin dhacday oo xilligii ay nimanka odayaasha iyo maamulka iyo wixii wax garadi ka howlgeli lahaayeen ay ka habsaameen eedaana dhakaday u saarantay wixii meeshaa ka dhacayna ciddii hormuudka ku ahayd baa ilaahay maalinta qiyaamo weydiinaya intaa waxaan kaga baxaya horta nimanka mas-uuliyadda meesha hayay waxaan ku darayaa waxaynu nahay imaka inta dadka badan isaaq waxay yidhaahdaan Soomaaliland Soomaaliland dadkan dhibku ku dhacay dagaalku ku dhacay ciidamadii qaranku ayagoo meeshii jooga haddana nidaam aynu fahmayno oo xataa qofkii wax garadi maanta wax ka odhan karayo aanay meeshii ka dhicin horta waa arrin aad iyo aad iyo aad nusqaan u ah maanta waxa taala war dadkaas waxa la isku hadda siyaasadeed dagaalkiina yaan been loo rarin mabdi'ii siyaasadeed ee miis lagaga heshiiyo iyo wada hadal baa ka yaala taasna halkaa loo daayo beelahan imika la abaabulayay ee dagaalka dib loo gelinayana waxay ila tahay in wixii halkaa ka soo baxa wixii horena jiidadii horun ay la mid noqonayso taas waxaan kaga tegayaa halkaa dhulbahante deegaan buu leeyahay inkastoo dadku dee soomaaliyeed amba dadka reer Soomaaliland amba dadka muslimka ah aanay dhulba kala lahayn oo ay wada degi karaan oo ay awalbooda yaaleen laakiin dhulbahante deegaankiisii haddii looga soo baxay tallaabo hadduu soo qaado waa qaldan yahay dadkan kale ee miidiyaha ku jira iyo odayaasha iyo xukuumadda iyo beelahan kale ee wax abaabulayaan haddii arintaas siday tahay ay waajibkeeda uga qaadan waayaan oo nabad arinta ay kusoo dabaali waayaan wallaahi waxay ila tahay inaan hargeysa iyo burca iyo garoowe iyo xamar midna cid nabad ku joogin taas halkaasaa kaga baxaya ilmaada rayaal nabaduna naasna lugay leeda colaadninna u dan maaha dhul baa laga qabsaday dhulbahante habar jecle dhulka qaaday haddana dhulbahante dhulkiisiba u dagaalamayaa adduunka haddaad usoo noqoto waxaweyaan adduunka waxaweyaan adduunka hore u socdaa taariikhdu way socotaa adduunka wadamada super powerka ee iminka ugu xooga badan dhulalkay degan yihiin iyagu may lahaan jirin dad bay ka qaadeen xoog kaga qaadeen maraykanka oo kale haddaad eegto terer indianis baa lahaa wadanku degan yahay
إيه لكن دتك هو كقاضي ما يبابين ودمه بدن بيلي وإلا حتى وينولي إيه مر كلا جرب وين تمرك يمكن نحدي سكون نال وح كليلي ودمه بدن أو كلي بلوفيا كمدة بيروبا كمدة تشيليبا كمدة فنزويلا كمدة كولومبيا مكسيكو سام ودم آدوب بدن حتى لو أمد قالمانو مورنا يان مريكنكو أنا قدول كأنا قاضي وايو وحويا ودن كيين إنتي وجو هردينا وحيكونوا شاي ده سوبر باور بيكونوا شاي ده كي قبصدينا ودن كأدون كوجو هر مرسن أي وجو سرية أيام كا وكمدي هاي إن وحشرة أستراليا كله نيوزيلاند كله أبروتشينا له ده له رهبة لك قاضي ويلا هتا وفريد يريك سينولجين وانوح بدن يكنو ولا نبولا دبر شريبا إن يريكنو شاي إن وينوليين ولي استراليا وحيليين قفكا أبروتشينال كي إن وحولي هاي نول بقول كي بقول كسر رئيس قفك خليان ما ركتها هاي أبروتشينال كا ويتحقليان إنك استوى مركي هرد دبر شرين وإيلايين لكن إنكو ستاسو كلامينو هاي إنك وحينو هين تاد إسكو أفا إسكو دينا إسكو لغانا إسكو أبتي إيا أوو إيا إنا أبتي إيا آدير ميدانا إن مدها لما مدنهين إنك وحينو هين تاد سومالي إسكو أف إسكو لغان إسكو دين أبتي هبرير إيدو إنا أبتي ولالو وما ركتي ميل ودتشوغا مركا وحويان ويدع دا إن كل بالله إسكو يرا دعو كل بالدين علي سور ريحو تمرك هذا يكتئ الدون كوه حكر دعي يسدو الدون كوه سعده ينلاشة يدينته يدد نمذا ما هو نكسنا وحنا مكلاجها الله يلي لي هاي ماركتي مجال هذا وحلاج قاضي غير هبل مجال هذا وح هدي ما أنت عين أبو هدنا دبلوجا قبصلو الله يرحمه هبر شلوا ولاجا قبصلو لربه أنت قبصلي وصدي يوم بيهانا سعيل كومبا ودان تلقو طوريا بيها لجع بيا nothing wax kale isbeddelo badan ma jiraan dabadeedna warankii iyo xabadii ma ka warankii way laga tagay AK ba la istaa AK un ba la soo horfadhiyay la isla horfadhiyaya marka waxa weeyaan taa horta in Soomaalideenu inaynu ka gudubno ayaa wanaagsan oo aynu adduunka la jaan qaadno qarniga la marayo iyo wixii adduunka soo maray iyo taariikhda inaynu wax ka barano way dhacdaa waa la isoo dildilay geel ba la kala dhacay dhulo magaalooyin yar yar tuulooyin ba la kala qabsaday waa laakiin سدال نولان يا دونك سدال ولا سعون كرت أيمك يا دونك سدي هرمها ولقى عالي ودان يركم النولان يسد ورا يرمي سدنا يسد أكيبا يمي قرية كلا يمي دونك هو يسبدل يا وين حق الله قفكر أبانا نقول قبا ما ركتيان لقى فكرين مجال دان يرهيه بوحل هنشري هبل كل بحانتي لقى قاضي هدي لرها كل بحانتي لقى قاضي ما أنت بقول كي بس قاشم حويا كل بحانتي إنهم كوابتجوها كي هو إن أنت ولاشي أما إن أبتدي أما يددي أول بقابو وايسكو مت سدي بقود تشوغان وايسكو أف وايسكو دين وايسكو دكان وايسكو دات ما جرنا يو لأن المرة ويد هذلينا وحويين كل دليل كل دليل لبادو بوا إهل النار أوشا تاس دينيا هذا ده كتو مسلم كدين تهتاد النقطة labadii muslim ee istilay waaba diinta ku taalaaba labada muslim ee istilay labaduba waa ehelu nar diinta ku taalaatas qof kasto oo halkan joogo oo maaragtay u daawo ma uu maaragtay hadlaaya dagaalka qabiilooyinka iyo istil maaragtay in la kala adkaado iyo reehebel muslimka hadii walaalka la dilo iyo hadii wax dilo labadaba waa ehelu nar taas waan ku raacsanahay ninkaas marka waxa weeyaan in anigu waxan qaba adduunka hore u socda in laga baxo waxan imika socdana waxa weeyaan siyaasiinta in maamulada jira imika haysta haday tahay Soomaaliland Puntland haday oo kala tahay dewa wax ay isticmaalayaan oo maaragtay kursiga ku dheereeyso iyo wax lamida in la isticmaalo dadka reemiyiga iyo maaragtay dagaalkii imika markii hore hadaad u noqoto Soomaaliland iyo waxa laha markii hore wax dagaalamaya in SSC kii markuu socon waayay oo adkaaday waa tii dub looga soo baxay Muuse Biixiyaan waa ka soo baxayaan uma rumaysni uu ka soo baxay ma rumaysni waa la soo jabiyay baan anigu rumaysanahay waay lacagtii iyo kharashkii ayaa isbixin waayay lagu bixinayay every month intaas oo milyan ba ku bixisay leedii ciidamada iyo wax meesh jooga iyo marka way isbixin waayay dub khasab ay ku noqotay dabadeedna markii soo baxayna waa laga faa'iideystay waa la soo jabiyay taas way dhacday in haddana imika wixii kale ayaa la doonayaa in ay u bedelaan dabadeedna si ay u sii cimri dheereystaan dadka nimanka reer Soomaaliland ee Soomaaliland ee imika xukuma inay dagaalkii haddana u bedelaan dagaal qabiil ay dhahaan waxa istilaaya niman
قبيلوين أو شار أو سدالي أو إنن يأبتغي أو هبر شعلا إيه دولبانتا دولبانتا مركا هدي دولبانتا إيه هبر شعلا ويلا رح دولبانتا ما هر ما وحري كلا لقرا عيا مركا وحويان دولبانتا مركا هرا لقوشا بديو لير دارود باسور رعي إن هرتي باسور رعي أرنتو ويفوقت هاي دابادادنا حري قيبا يغونا سيقرا عياني ليين ما هبر شعلا oo harti iyo daarood isugu tagay ayaynu eeganana hadii aynu isaaqnahay marka laga reebo Soomaaliland kalaba marka waa xariiq cusub oo kale oo ay garaacayaan siyaasiinta kaasina anigu sidan qabo in laakiin waan wanba socota garaadada iyo suldaamada iyo caaqilada labada dhinacba hoosba laga yaabaa inay u wada hadlaan siyaasada in lagu xoroobo oo la fashiliyo dadkaasi siyaasiinta nimanka siyaasiinta in إنما ده.